برسابك قبل كستناج محمد أحمد عالم أيها كا اللي عيدا ويراري تيغان كسدرر ويني قبل كستناج عيدا كان أيها كتير سنة جمهد عاري كسوغن بنتلان قدوميها أيها شيغي إن عيدا كعاري أي سميين ويرار بشادة لكن سيبو يري أي سنجيسن وحق سارا مرور باهن تكولها اللي قبل كستناج محمد حسن بغرناهي وكم إذا استراكيش وغسر سرريسا جمهد عاري أيها جواب كلول كبح شي أرنتن وكاها اللي قدوميها قبل كستناج وحاونا sheegay in ay weerarka ay ku qaadeen darar weyn in ay ku geysteen qasaare sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in ay jiraan gaadiid ay gubeen oo ay leeyihiin ciidanka Soomaaliland dhanka kale boqornaahi ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa maanta halkan saxafada ugu yeeray ama shirkan jiraayd uu daaran yahay arrinkii habeen hore ka dhacay degmada darar weyn ee gobolka Sanaag arrinka oo para saabka xeer gaabo oo si qariiban oo fool xun uga hadlay oo uu yiri ciidankii way yaaceen ciidankii muxuu aha waxay weerarayeen shicibki arintii ciil fuuyn bal soo cusboonaysiinaya khasaare ma jiro waxa soo dhawaan beeninaya een horgalada hayb kasta ay leeyihiin iyo magac kasta ay leeyihiin waa kuwa target ka noo ah sidaan horena balan qaadnay shicibka iyo dadka aanu cadaaladooda ama xaqooda raadinayno inaan waxyeelo kuma tala gelin ciidanka iyaga hawlgalka galay waa baxeen degmada darar weyn fariisinka ciidanku ku leeyahay bay qabteen way weerareen ilaa adigu 30 minuut ba dagaalku socday xeradi waa qabsadeen hal gaari waa gubeen ciidankii way yaaceen magaalada dabada la galeen ciidanka iyaga uga turaya sidii hore baan u balan qaadnay inaanay shicibka waxyeelin oo aanay maatada waxba yeelin ayay ka noqdeen ka joojiyeen xabadii imkana ciirgaabay dul joogan bara saabka magaciisa baan yara karina timir timir aanu maleeyna in loo dhajiray waxaan oran lahaa waxba haasi qeyl qeylinayna dadka targetka ah horgalka uu ah hayb kasta ay leeyihiin iyo cid kasta ay yihiin waanu ismudan doona magaalo iyo shicib cidna waxba ma yeeli doono waxaan kala halkan uga faa'iideysanayaa fursadan dadka walaalaha ah ee isku dilaya gobolka Sool ee jeegaanta hubka isugu soo dhiibayso ama maamulka duleysan isugu soo dhiibayo hubka waxaan oran lahaa aqligiinu ha shaqeeyo dad walaalaabaa tihiin waxba iskuma haysaan hal cadow baa leedihiin cadowgiinu waa cadaalad darrada halka cadow baa leedihiin waa cadaalad darrada ha idinku qoriga haysu qaadanina idinku wax wada yeesha isa saamaxa walaalahaada intii dhintay Allaah ha u naxariisto inta bugta Allaah caafiyo ha ka kiciyo halkaana arrinkaasi uu dhaafin si weynow fikra baan oran lahaa waxaan kaloo aan u sheegayaa muxuu aha bulshada reer Soomaaliland hadii laydin oran jiray Soomaaliland ma joogan ciidankii caare iyo hadii laydin oran jiray Soomaaliland waxba kama sameyn karaan sidii horeba jananka iyagu u ballan qaaday in Muuse loogu tagi doono gurigiisa targetka iyagu waa cida cadaalad darrada iyo dulmiga wada oo kaliya in individual loo adeegsado loo doonto oo loo target gareysto oo aan dad shiciba waxba la yeelin magaalo la dumin wax mushkilada la sameyn marka waxaan leeyahay qolada way yaaceen iyo waxba ma sameyn iyo fardal isugu joogo maxaa la isugu faani.